boqoradii dalka ingiriiska queen elizabeth II oo ahayd boqoradii ugu taariikhda dheer ee taariikhda boqortooyada dalka ingiriiska ayaa ku dhimatay qasriga balmoral oo ku yaalla mandaqada scotland ee boqortooyada ingiriiska boqoradu waxay ahayd 96 sano jir 70 sanadood oo kamid ah cimrigeeda waxay ahayd boqorad qoyskeeda ayaa ku sugan qasriga oo ay ku lahayd magaalada balmoral oo ku yaalla mandaqada scotland boqoradda waxaa la calaamay saaray oo taajka loo xiray sanadkii 1912kii munaasabadda calaamisaarka ee waagaas wax badan waxay ka badashay qaab dhismeedka bulshada Britain iyo wadamada ay madaxda u ahayd barxadda ka soo horjeeda dhismaha qasriga Buckingham waxaa ku sugan dad badan oo isugu jira bulshada Britain iyo wilba dalxiisayaal boqoradda ayaa la soo shaqeysay ilaa 15 ra'iisul wasaare laba maalmood ka hor waxay boqoraddu geeriyootay ay xilka u kala wareejisay ra'iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson iyo ra'iisul wasaaraha cusub Liz Truss meedka boqoraddu waxa maalmo gudahood lagu soo qaaday doonaa baabuur gaar ah waxana la keeni doonaa qasriga Buckingham Palace maalinta ay dhimatay boqoraddu waxay noqon doontaa maalin fasax qaran ah sidoo kale maalinta la calaamisaarayo Amir Charles waxay noqon doontaa maalin fasax qaran ah waxaa hoos loo dhigay dhammaan calaamada boqortooyada Britain iyo 4 mandiqadood ee boqortooyada Ingiriiska ay maamusho waxyaabaha iska bedelay nidaamka boqortooyada ee dalka UK waxaa sharaxaya Maxamed Xasan Dable iyo Maxamed Nuur Qalimow oo labadaba gorfaya arimaha UK haddaba waxyaabo badan baa la dareemi doonaa waxa isbeddel ku iman doona heesta qaranka oo boqoradda maxay helay si dhadig ahaan iyadu ma taqaanay u magacaabdo waxa lagu bedeli doonaa wiilkeeda hadda Charles oo si lab ahaan ay uga muuqan doonto calaamadaha booliska ay ku labistaan oo kale oo boqoradda waa la bedeli doonaa waxaa kaloo la bedeli doonaa calaamada boostada warqadaha lagu dhejiyo waxyaabahaas oo dhan isbeddel baa ku imaan doona guud ahaan laakiin boqortooyada sideedaba sii ahaan doontaa dhici kartaa in qaar maanta afartankaasi in ay ka madax banaanaadaan boqortooyada oo ay noqdaan jamhuuriyooyin inay noqdaan baa suuragala maanta wax baarlamaanka ingiriiska kulmi doona maanta oo jimco ah iyagoo ka wada hadli doona arrimahan joogta iyo arrimahan soo kordhay iyo nidaamkan isbedelay oo boqor cusub uu wadanka yeeshay boqoradii horena ay geeriyootay iyo sidii arrimaha ee joogteeda iyo arrimahaas ay maaragtay uga hadli lahaayeen baarlamaankan si degdeg ah ayuu biri kulmi doonaa sidaad ogtahayna adduunka oo dhan ayaa maaragt barodiiq looga sameynaya hadda oo waxaan maqlaynaaba in Mareykanka calanka hoos loo dhigay wadamo badan oo Commonwealthga ayadu boqoradda u tahay dhammaan calamada hoos loo dhigay adduunka oo dhan ayaa maaragtay uu dhiiqaya marka boqoraddan waxay ahayd boqorad wadanka 70 sano boqor ka ahayd adduunka laga wada yaqaano marka waxaan filayaa in duug loo sameyn doono oo aad u weyn oo qarabeed oo wadankana aad maaragtay umada ay u soo qaybgeli doonaan iyo caalamka wufuudda caalamkaba wadamo badan waxaa jira Commonwealth League oo dhammaan ciid u tahay head of state barwaaqa sooranka marka wadamadaas oo kale dhammaan waxay sameyn doonaan baroodiid ka duwan wadamada kale caalamkana dhammaan xushmad weyn ayay u hayaan boqoradda ingiriiska dhammaantoodna tacsiida ayay u soo wada direen dhammaan sportiga wax walba dhaqdhaqaaqa next 10 days waxaan filaynaa in wadanku uu noqon doono wadan ku jira baroodiid oo howluhu ay sidaaba u istaagi doonaan oo loo soo wada jeesan doono dhammaan si loogu sameyn lahaa duug qaran sida aan qoraalada ku arkayno xildhibaanada xitaa dib ayaa loo dhaarin doonaa ay u dhaaran doonaan boqorkan cusub King Charles marka waxay u dhaarteen boqoradda way geeriyootay laakiin nidaamku waxay leeyihiin waa inay u dhaartaan haddana boqorkan cusub Amir Charles oo ilaa curudnimadiisa loo diyaarinayay inuu mar un dhaxlo taajka boqortooyada ee dalka Ingiriiska ayaa haatan ugu dambeyn waxaa yimid xilligii loo carbinayay isagoo kursiga boqortooyada la wareegay xilli ay da'diisu tahay 73 sano jir wuxuuna ahaa amiirka dalka Wales Amir Charles oo ahaa qofkii ugu da'da weynaa ee abid dhaxla taajka boqortooyada Ingiriiska ayaa haatan wixii ka dambeeya waxaa loogu yeeri doonaa boqor Charles 3 kadib markii ay geeriyootay hooyadii Queen Elizabeth II oo boqortooyada dalka Britain soo maamulisay 70-kii sanad ee ugu dambeeyay boqor Charles 3 ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee dhaxla boqortooyada Britain ee waxbarashadiisu qayb ka mid ah ku soo qaata dalalka dibadda sidoo kale wuxuu noqonayaa boqorkii ugu horeeyay ee haysta shahaado degree ahi ilaa yahatan waqti looma qaban xilliga ay dhacayso calaamisaarka boqor Charles 3 u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena